السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبي سود وهذا وأنا أولاش إني فقرن أو إني له سود وهذا هري إلى جوكت سود وهذا يقول سلطان سود أدي أدبان إني كم هاد علنا يا إن المارك تي يصوب وقتان ماشان ودي كذا يدي كسود وهذا دلب كقاعدة دليفري كانوا بحنا دليفري كحل قاعدة إن شاء الله تعالى ماشان شقده وكفران تهي أنا وانا وحن سكود يا شقب بدن إن شاء الله تعالى إذا كان وحن كعد سنايا ده دليفري كسمية أدي أدبان إني سلام يا وحن إدي رجل يي وأمور الكيسية وادلين يرضى يدد كعصب وصو بيري وادد كون أكسن إيه مارك برنامج كي قداون عيا سبسكرايب كسين عيا أدي أدبان إني كم هاد علنا يا أدي أدبان إني كم هاد علنا يا إن شاء الله تعالى أنا غير كهذين كود قاضنه وين نقول يسنينا هذين نسعاونه مل بين نقارينا حمانتا إنا قد ما نسا ما أنت واد أركتين ماشي إنه مرينه صد واد ولا له قالي قال ما حال كأني كم وقده سومالي Somaliyey inaynu baabacnay inaynu dhimanay inaynu maaragtay masuuliyadii iyo ragii qiimaha badnaa iyo ummadii naxariista badnayd iyo dadkii qiimaha lahaa inaga dhamaadeen maanta ma inay cadahay halka maxaa inay ka muuqda sawirka halka inay ka muuqda muxuu yahay halka gabar baa inay ka muuqata gabadhaas waa ilmo yar oo gabar ah rag baa halka fadhiya oo sheekh cabaaya oo biyo cabaya oo baashaalaya oo gabadha kabaha intay u dhiibteen noo soo baalash dhahay ilaah baan in ku dhaariyay ilaah baan in ku dhaariya soomaaliyeey raggaasaynu waxaynu ka sugeynaa markuu ragba aad aragto yaa ninkii mas-uulka la ka dhigay ee la rabay isagu inuu dadkii uu ilaaliyo markay iyagu ilaaliyaan dadkii isaga la rabay inay mas-uul uu ka noqdo markay isaga mas-uul ka noqdaan ilaah baan inu ku dhaariyey nolosha taallo la sugayo maxay tahay waad aragtiin gabadha yarta gabar baa maanta heer waxaynu gaaray maanta gabari ay kabaha baalashto baalash intay qaadato ay baalashto nimankuna intay miisaska fariistaan sheekh cadeysa shubtaan yaa gabar yar oo iyagu ay dhaleen oo gabadhoodii ah oo tii u dhalaysay ah oo tay dhaleen ah oo tii u dhexday ah oo iyaga tii maamulaysay ah oo inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun bay halka intay fariisteen oo sheekh cabaayaan baa gabadhaa yarta ay dhaheen kabaha noo baalash damiirka ragga halkaa damiirku ka maraayo waddanka halkaas qiimo iyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin ba halkaa ka jooga baynu joognaa waddamada gaalada ee aanu ku noolnahay gabdhuhu qiimay ka leeyihiin gabadha waa la qadariyaa waddan muslimna waa kaasa raggaasaa marka rabaan inay maantay raggaasaa rabaan daas way gabdhihii banaanka joogana faraha uga baxeen kuwii dalka joogana waad aragtaa raggaas ilaah baan ini ku dhaariyey nimanka noocaasa ee gabadhaa yarta ah ee hadday u badato 12-13 jirta ee duruuf iyo gaajo iyo silc intay meel u toogsan lahayd u diyaar garowda inay shaqaysato oo kaba baalashaysa oo nin u fadhiyo xataa damiirkoodu waa siin waaye war gabadhan kabaha xataa u dhiibanina xaggee lagu arkay nin gabar kaba u dhiibanayo dhahay ordii baalash isaguna kursiga u fadhiya raggaasaynu marka sugaynaa raggaas waaye ragga aynu sugayno weliba dhalinyara u yara eg yihiin bal ilaah baa aynu ku dhaariyey arka walaalayaalo dadkan bal suga aynii soo dhaweeye walle anigu yaabay walla waa yaabay walla waa yaabay walla waa yaabay bal ila daawada ilaah inu ku dhaarshay nimanka nimanka ila fiiriya nimanka waa sheekh baa agyaal sharaab baa agyaal gabar yar baa kaba u baalashaysa gabar yar baa kaba u baalashaysa dareen iyo damiir halkaasay ka joogaan halkaasay dareen iyo damiir ka joogaan raggii soomaaliyeed halkaasay damiir iyo dadnimo ka joogaan haddow bay waxay dhahayaan gabdhihii baa kibray gabdhihii baa la kari la'yahay gabdhihii baa hebelow noqday nimanka damiirkoodu siiyey ilmo yar oo gabar ah inay kabaha u dhiibtaan gabar yar oo ilmo yar oo gabar ah inay dhahaan kaba noo baalash oo xataa hal ninoo isweydiiya war waxaanu ceeb bay nagu yihiin war almino gabadhaan kaba inooma baalashaysa hooyo qaado lacagtaana iska baxaabu qaadee ama dareenkoodu kiciyo
إن الرجع سان سوينا دل كنا واقصا هو يوين كم حيكون مشغول سيهن دل يردنا واقوا رجي ووينانا واقوا محان دجي يا محان لقى أنت كبرتي حارانتي كبرتي إيمان الله أنت كبرتي هي جدا إسنعين سيدا دركتي نو جلاية وسيدا دركتي إنه لقاية واي هو سأركتي إنه لقاية واي ما حد سوي سامرك عقلك عاد سوي سو قبلها لكفصي للدل وحلا ذا ما تقبر لكفصي يا مد متي يا مد ودب وجيستي ما العوية لذا قبر ير أو والد يهين وكل قد أركت سو باش الله يبي كبي وديفتين بل واحد قبر ده ير تاكبه ويا الأركة أنت أوبا على شتى أوبا ده وجينيسا ما له والله كبرها أوبا على شتى iyagina waa shaahaya waxa laga yaabaa inay qatan tahay inay qadeen quraacannin $5 $6 ay si ka yar ay siiyaan santisiya inay siiyaan ba laga yaabaa inay quraacan ba laga yaabaa intay fariisteen waxaan ku hadlay warheede wuxuu yiri ninki hadaan aamusana arigaar sideer laga deyn maayo hadaan hadlana waa afsalax ku dhag hadaan hadlana cidna dhageysanaysa iyo cid ma aragtay bal dib isu fiirinaysa malaha ee waa lacag baa la soo siiyey fiyo bay igu raadinaysaa maxay tareer hebel bay ku dhegan tahay qabiil hebel bay neceb tahay gobol hebel bay neceb tahay waa reer hebel waxaasaa lagula aadaya damiir halkaasaynu ka maraynaa damiir halkaasaynu ka maraynaa waxaan codsanayaa qof alla qofkii gabadha yaqaan lambar ka haya bliis hayla soo xiriiro whatsappkayga haygala soo xiriiro هيلا صحيريرو بليس هيلا صحيريرو هيلا صحيريرو بالول بانا وفد رأي هيلا صحيريرو كبر داس نين كي يقانو إنا يا نين دم كبا أبالشين نين دم إنا يا كبا أبالشين كما هشو كونتن دولار كما هشو بشي ما أنت يودن هدا يوحو بالش يسو حلقة يامي إنا تمن دولار هلن أما شن دولار هشو gabar da yarta ninki garanaya lambar ka haya garanaya bilis contact ila soo xiriir bilis whatsapp ka igala soo xiriir lambar ka iga whatsapp ka igala soo xiriir bilis 612-286-9040 haddaad soomaaliya joogtana 01 baad ka hormarinaysaa meel ay joogto ma garanaya laakiin meel damiirkii ka dhintay waddan baaba'ay soomaali dhimatay rag qiimihii waayey rag sharaftii iyo karaamadii ka tagtay rag mas-uuliyadda ay lahayn aan garanayn baa ilaahay gacanta noo gashay hadduu madax yahay waa duli haddii uu dhalinyaro yahay uu eber waayo caqli ma leh haddii hooyo ma jirto meeshaasaynu maraynaa meeshaasaanu maraynaa maantay halkaasaanu maanta joognaa gabdhihii yaryaraa ilaah baan inuu ku dhaarshay ragga halkaa fadhiya ee kabaha gabadha u dhiibanaya ee damiirkoodu siiyey inay gabar yar oo ilmahoodii ay guriga kaga soo tageen eg inay u dhiibtaan kabo war gabari sawtii la ilaalin jiray horta in adduunku isbedelay aqrusabaankii iyo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in lagu jiro soomaaliyay meynii caddaatay soomaaliyay ma aragteen soomaaliyay meynii caddaato ma aragteen maanta heerkaasaynu maraynaa maanta heerkaasaynu maraynaa rag ma jiro dumar ma jiro dhalinyaro ma jirto meel walba waynu ka gablano waa ka baaba'nay meel walba waynu ka dhimano ka baaba'nay halkaasaynu maanta maraynaa ilaah baan inuu ku dhaariye bal arrintan qof kasta oo daawadow bal arrintaas wax ka dheh waa midda iga yaabisay ilaah baan ku dhaartay ilaa xilligii la ii soo diray ilaa hadda waa yaabana war xaggee lagu arkay war xaggee lagu arkay rag gabar yar kaba u dhiibanayo ii baalasha dhahaya oo gabar nafti u geysa public intay fariisto inay kaba baalashto bay kaba u dhiibanayaan hal nino isweydiiya ma leh halkaa waxaa ka garanaysaa in mas-uuliyaddii dhammaatay in ragganimadii dhammaatay in ragga hadda joogaa ay yihiin eber yihiin inaan rag jirin laakiin cayda kuwaasaa marka waxay rabaan inay dalka la haraan kuwaasaa intay kusoo hor fariistaan wax kuu sheegaya kuwaasaa intay kusoo hor fariistaan reer hebel iyo dowladdaasaa dhahda iyo ciidankii caynayo madaxdii caynayo aad dhegaysanaysaa
كاسا انتو ميل كوسو قفصدو قبيل اسو كادر عيا دمير يددنما يرغنما هركا كتاغي كواس واي ماشا انو كادس ياي تاهي مركا داتكا يرواين الدران وحو روا اسنا انو شاها ايا كفاقا ايا نولاش اوفي عن كل نولادو قبلها انا اساء بهدل روا waxa uu ku ciyaaray oo nolosha u diiday oo uu rabo inuu dhulka la galo dhigooda dhuqo waa kuwa waa dayrta waa agoonta waa gabdhaha waa intii la dhahay mas'uulka noqo waay kaasa marka dalkii nabad u diidan hadhowna isaga ku qarxinaya marka aad dhahdo war waa ku fahmay kan ku soo qarxinaya waa isaga sababtoo ah kan damiirkiisu waxaa siiyey qaraxna kaama baajinayo kufsi kama baajinayo kan kufsada waa isaga kan wax qarxiya waa isaga kan wax bahdila waa isaga maanta heerkaas aynu maraynaa maanta heerkaas aynu maraynaa adduunka kama dhicin muslimna waa la sheeganayaa hadhow nin baa ku dhahaya gabar lug wadaad baa ku dhahaya gabar heesayso dhinaceed muuqdo diintay ka baxday saan waaye gabdhuhu gabdhuhu saan waaye dulmiga iyo cadaalad xumada iyo raggan mas-uulka ka tegay iyo waxa laga rabana kama hadlaayo gabdhihii la dhahay ha la ilaaliyo iyo gabdhaha sidii la dhahay ha loo ilaaliyo ma sheegayo laakiin muxuu sheegi yaqaanaa maalinta dowladda lacaayo wuu hadli yaqaanaa maalinta maxay tahay gabar si noqoto uu hadli yaqaanaa maalinta uu dan leeyahayna gabdhuhu waa gabdhahoodii waa iyaguu ku tiirsan yahay iyagaa laf dhabar u ah hadaaba geera ii ka duudha waxaasoo kale haddaana dhegaysan lahayn haddaana dalkayga dumin lahayn maanta tan iguma dhacdeen waa gabdhihani wax la gado wax la kufsado maantana heerkaasaan maraynaa walla taariikh xun waan galla wallaahi taariikh xun waan galla ilaahu noodaa noo maqan inoo gargaar war barnaamijka sheer garaya arrintaa bal sidaad u aragtaan iyo waxa ay kula tahay ragga halkaa fadhiya iyo gabadha yarta ah iyo maanta ragga jooga iyo maanta dadka dalka duminaya iyo kuwa nabadda inoo diidan bal sida aad u aragto wax intaad isbarbar dhigto maskaxdeennu intay kole maskax shaqaynaysaa ma jirtee soomaali hadday maskax shaqaynaysaa jirto wax wanaagsan baa geli lahaa wax wanaagsan bay daawan lahayn wax wanaagsan bay isku dhiirigelin lahayn laakiin waad ka carartiin waxa wanaagsan baad ka carartiin inta xun baad raadisiin waana midda maanta inay dhigtay meesha waana midda maanta meesha inay dhigtay ee gaarsiisay ilmihiini gabdhihiini inay maantay halkeeyaan halkaasaanu maraynaa halkaasaanu maraynaa waa anoo walaashii nadiifa qaran barnaamijka arrintaas sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag bal waxay kula tahay iyo waxa aad ku jawaabi lahayd bal commentiga igula soo wadaag barnaamijka sheergaray damiir laawayaasha iyo inta nala hartay si aynu isaga celinno oo ugu midowno oo gabdho iyo dhalinyaray danteenna u garanno waxa la dhameeyey oo dhammaanaya waa innaga aynu u istaagno barnaamijka sheergaraya oo waxa wanaagsan daawada oo wacyigelinta ka qayb qaata oo dadkanu maskax iyo miyir waynu ka dhimanno oo diinti waynu ka tagna oo caqliga waynu ka tagna oo meel walba aynu ka baaba'nay si aynu u noolaano war waxa wanaagsan aynu olole u gallo aynu isdhiiri gelino aynu si aynu u noolaano sida nolol maahi adduunkii baynu ka haray 20 century baa la marayaa ragga adduunku meelo fog bay ku xisaabtamayaan gabdhahooda meelo qiimo badan bay ku xisaabtaan annagana gabdhaha ayaa kabaha loo dhiibanaya way baalashaaya marna waa la kufsanaya marna dabaqaa laga tuurayaa cid u hadlaysana male waa anaa walaashii nadiifa qaran haddaad horey iila joogtay welcom barnaamijka abaalkiisa mariyo sheer garee liketana isii liketa sii barnaamijka si uu u gaaro kuwan oo kale haddaad igu cusubtaan subscribe isii wanaagga iyo wacyigelinta iyo damiirka ka shaqaysiiya oo wax wanaagsan aynu ka shaqayno aad baan idin salaamaya aad baan idin islaamay bal arrintaasaa u aragtaan ila soo wadaaga gabadhaa ninkii garanaya ama lumber ka hayana bliase an bliase contact me bliase an bliase ila soo xiriira bliase assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu